iyo magaalada dhuufmareeb ee gobolka galgaduud ee soomaaliya waxa ay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug ee shaaciyeen maanta in waqtigii ugu dambeeyey oo dheeraada ay ugu dareen musharaxiinta aan weli isdiiwaan gelin ee doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ilaa waqtigan waxay shaaciyeen inay diiwaan geliyeen 9 xubnood oo 4 ka mid ay xilka madaxweynaha u tartamayaan halka 5 xubnoodna ay u tartamayaan madaxweyne ku-xigeen. waxaa soo jira in ilaa hadda aysan isdiiwaan gelin qaar ka mid a murashaxiinta ugu culus ama tartanka ugu adagii laga fili lahaa in deegaanka ay uga qayb geli lahaayeen waxayna ka qabaan tabasho sida guddiga u shaqeeyo. xubnaha aan isdiiwaan gelin ee waqtiga dheeraadka loo qabtay waxaa ku jira xildhibaan cabdiraxmaan maxamed xuseen odowaa iyo wasiiradowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliya xildhibaan cabdulaahi faarax wahliye cabdideere oo sidoo kale ka mid a musharaxiinta galmudug iyo kamaal guutaale. dhinacyadaas waxaa la sheegayaa in iyagana kulamo gaargaara xalay ilaa maanta ilaa caawaba ay magaalada uga socdaan waxayna ka cabanayaan sida guddiga u shaqaynayo iyo in ay u muuqato sida ay sheegeen in guddi madax bannaan uusan halkaasi ka shaqaynin. haddaba guddiga eedeymaha loo jeediyey iyo waqtigan dheeraadka ay ku dareen iyo siday ka yeeli doonaan musharaxiinta kale aan weli isdiiwaan gelin ayaa waxaan ka wareystay guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug maxamed xuseen tahliil. maan aad ba u mahadsan tahay hawshaasi waxay maraysaa meel fiican oo gabagabo jadwalkii maanta arrimay aan gabagabayno. haddana beri waxaan ku darnay ilaa maaragta labada duurnimo musharaxiintiina way soo diiwaan geliyeen. meel fiican bayna hawshaasi maraysa. maxaa keenay inaad mar kale kordhisaan? waa markii saddexaad haddaynan ka badnayn. waxaanu tixgelinaynay oo saani siinaynay musharaxiinta hadalba iyaga waasi ka imaanayay annaguna haddaba dadkaas u adeegaynaa. waxaan ku qasbanahay qof kasta oo inaan jaani siino sabayna u tartamo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. ilaa hadda imise weeye waxaa idiin diiwaan gashan? tusaale ahaan 9 xubnood baa diiwaan gashan, madaxweynaha 4 baa u diiwaan gashan oo sharuudi buuxiyey, madaxweyne ku-xigeenkana 5. marka muddo korarkan hadda aad samayseen oo waqtiga dheeraadka ah ma waxaa idinka codsaday musharaxiinta aan weli isdiiwaan gelin mise dhaqanka mise idinkaa gartay? annaga laftigi waa xoogaa codsiga waa noo yimid oo rag waa yidhaahdeen, rag baa yidhi inaanu imaanaa rabnaa. markii aan fashanay shadalku maanta ku ekaa guddigu fashaday, jaaniskaas waa la bixiyey. weli waxaa jira rag aanaan ku qanacsanayn sidaa wax u wadaan murashaxiinna ah oo madaxweyne doonaya inay noqdaan magaalada qayb ka mida jooga, ma iska aragteen arrintan cabashada ay qabaan? musharax horta waxaa ah qofkii la diiwaan geliyey shuruudaha buuxiyey xafiiska guddiga doorashada yimid ba anagu horta musharax u aqoonsanaya. qof aan noo imaan oo aan sharciga qaadan musharaxnimadiisu weli ma ansaxsana magar. marka ragga hadda hamiga ku jira ee ololaha wada ee magaalada jooga ee aan weli shahaadadiinna helin maxaa kala socotin? anna waa mid aan u yeerayno, haddana baaq baan u dirnay, haddana caawaan u diraynaa, 4 jeer baan baajinay, intaasna waxaanu kala jeednay ha yimaadeen qofkii dan kale siyaasadeed oo raba inuu ama madaxweyne u tartamo ama madaxweyne ku-xigeen. intaasaanu kalahayn tanasulaadka badan aan samaynaynay iyo jaaniskaan bixinaynay waa rag iyo aan la odhan rag baa macnaha maqnaayo jaanis maana helin. waayo ragga waxaa ku jira xubno culus oo saameyn iyo miisaan siyaasadeed leh oo dadka in badan oo ka mid ahay rajo ka qabaan. hadday imaan waayaan maxaa idinkaga qorshaysan? annaga ma ogtahay ciddii imaan weyda in anagu waa maaragtay anagu hadda ma keenayno, qasab ku keeni mayno. anagu 10 beri 9 beri meelahaas aanu dadka u baaqaynay, xilli baan u qabannay. xilligaa qofka imaadana waa sharciyadda waa siinaynaa, haduu sharuudaha buuxiyo qofkii aan imaan waa anagu waxa kale hadda danaan ka leenaa ma leh. wixii anagu waajibkii nala kulaha waa gudanay, idaacadaan ka baahinay, qoraal baan qornay, hadda qaarkood telefoon baan kula hadalnay. cidaanan warkayaga iyo khabaartaydu gaarina ma jiro. qofkii jaaniskaas raba inuu ka faa'idaystaana koley arrintaani waa gaartay. waa mahadsanta. waa kuusoo gabagabeynaya guddoomiye, marka aad wada hadasheen ugu yaraa ama telefoon ama muuqaal aad ku wada kulanteen maxaa idin dhexmaray? anaga marka hadda ugu dambeysay musharaxiintu baa badnay, walba waxaanu ku qanacsanayd
يدري واسلا عن قمة يسلا عاد بيتوا وقنا عصني أو سافنا دوا وقنا عصني نرجع هم بنا عمرة مشرحنتي واحد منا إن شاء الله بريه ماذا بنرجعنا يا دلائل ما قبتا إم جدو الكينا مرنا وإسبدل كوي ما عندنا مايا إن شاء الله مايا سافنا أنا مايا واقف شيني جدو الكاسان قف شيني واحد نرجعني إنا ويلا سيدو درون بيتوا يجيني هذا اللي يكرر كده جدي ورسالة هذا وصلنا ماري اللي ما ندي ولا داري قطط ولا دورتي هذا واحد مني ما يحولني ما يحولني كلا دورتك لي إن باش عالم كعداد أتكلم كل ميسان ورصحافة جب بدن إيميل أتكلم ليسان حمنا باش عالم كم متشفته وربحين تص أنا باش عالم مدة هذا أنا قامت كوعين وإذا إنه هذا أنا ومرح بنانا يدود قوي بناي أنا بيل عالم يفدرال من فرقلين مدة أنا وارين لا كلوه تاني وارين كي waana ba iyo gudoonka iyo dadkan iska lahaa weey dadka waxay ka raadinayaan inay heesho hoggaan loo dhanyahay oo mid ah oo aan dood lahayn rajadii iyo ififaalihi markii hore taagneen hadda ma muuqato dhinac kamid ah doosmareeb aad joogtaan diwaan gelin kala ka socota idinku waad wadaan galkacay waad ogeedeen murashaxiinta qaar way cabanayaan maxaa xal u aragtaa gudoomi adeer halka horta galmudu hadda waxaas waa ka timid iyashisho waa soo martay waxa qayb waa soo martay beela waa soo martay hadda galmudu waxay ku midaysan tahay 89 xilliban gudoon saddexa oo la doortay shahar sharci lagu doortay dastuur iyo xeer xeerasaad galmuduna intaas aas ku wari karta ee umada dhan hawleeda ma hayso intaas waxa dunida qaran wax lagu wajinaa wax meesha doorashada halka ku soo baxda ee process-kaas aan galmudu wuxuu ku soo baxay dawladda maamulka waa maxsanta su'aashu ugu dambeeyso in badan oo kamid ah hadda ragga announce diwaan gelin ee rajada ka qaba inay tartanka ka qayb galaan waxay idu ku eedeenayaan iyo ahlu sunna laftirkeedaba inaad ku xirantiin madaxtooyada Soomaaliya xafiiska ra'iisul wasaaraha idin kala amro go'aanada idin la gaaro waa inaan ahayn dad madax banaan maxaa ugu jawaabaysa adeer arintaas xabadi ka wajigo qof hadda arintaas isaga sawra waa ku dambaabay dalkii dadka waxay soo qalmin buu ku sheegay annagu waxaanahay dad guddi oo madax bannaan oo maamula oo la doortay oo la ansixiyey oo xil dadkaas inay madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen brosesska mariyaan oo dalka ee la doorto baa nala xilsaaray annagu cid aanu hawsha fara nagula jidhaa ma jido cid aan wax noo mariinaysaa ma jido cid aan wax ka dhigaysanaysaa ma jido annaga dastuurka iyo sharciga aanu xukuma ma aragtay ninkan la leeyahay xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda oo yaxye la yiraahdo oo lagu eedeenayo in idinka idin la shaqeeyo marna ma kulanteen oo arrimaha ma ka wada hadashay wasaaradda arrimaha gudaha ninkaasi waa la socday joogo laakiin anaga kormeerka iyo waxa uga baahanay oo wax gaar ah laakiin arrimahan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladda federaalka midna shaqo kuma leh waxyaabaha uga baahan kartaan maxaa weey oo idin dhaxmari kara wasaaradda arrimaha gudaha sharciga dastuurka oo la buuxinaya tasiilaha haddii loo baahdo waa wixii looga baahdo oo tasuuliya waanu ka rabnaa maahane xilliga doorashada dhacayso cidda la dooranayo sida loo odaynayo sida wax noqonayaan dowladdu wax soo kuma leh way ugu dambeyn maxaa ugu baaqay malana la doorteen ba haday gacan ku yeelanaysa anaga war ma waqaabileen bayna la doorto maxaa kula talinaysaa su'aasha ugu dambeysa aad ku soo gabagabeyn lahayd dadka reer galmudug siyaasiyiinta daneeyayaasha maxaa ugu baaqaysa aad ku soo gabagabeyn horta dhammaan waxa leeyahay horta Ilaahay ka baqeen subxaana wa taala systemkan la wado oo la qaybsaday oo xildhibaanada iyo gudoonka iyo lagu doortay ayada wax ku kalsoonaadeen kuwa musharixiintan hadda ha yimaadeen soo diiwaan geliyeen qof kasta oo raba inuu hawshan ka qayb qaato waa soo dhaweyneyna kalsooni hal is aamina leh gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug ayuu kaasi ah saaxiibyaal oo telefoonka igu warrameysa oo ku soo dhuusa mareeb odayaasha dhaqanka beelaha galmudug ee saxiixiyaasha ah ayaa waxa ay soo saareen war saxaafadeed oo dhowr qodob ka kooban waxaa ugu weynaa in doorashada waqtigeeda aan dib looga dhigin oo la qabto xilliga loo qorsheeyo 30 bishan January iyo in ay dhacdo doorasho hufan oo madax bannaan oo xalaal ah sida hadalka u dhigeen waxay kale ugu baaqeen dhinacyada siyaasadda ee galmudug in ay faragelinta ka daayaan dhismaha galmudug oo ay u turaan dadka iyo deegaanka qodobadaas ayaa ku jiray waxyaabihii ay soo saareen guddiga nabadoon maxamed xasan xaad oo ka mid odayaasha dhaqanka ee beelaha soomaaliyeed gaar ahaan kuwa galmudug ayaan weydiiyey inuu iga waramo wixii ku soo beegay xilligan qoraalka ay soo saareen iyadoo ay tabasho xoog leh jirto guddiga
doorashada wuxuu ahaa gudiga doorashada madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa isagaa isu weyna markii in maalmaha soo socda hadii Allah u diido aad u maxsanta aadan ku fahmay way iska jiraan anigu san ogtahay in meel hadii lagu dhisay la yiraahdo dawlad taadkaad waa iman kara waxa uu fiiqfiiq waa iman kara hadal kala duwan oo la kala arki duwanaasha waa iman kartaa laakiin already waxaan sidaa inay u jeedada la rabay waxa ay dawladda dhisanto waa meel gaadhay inuu soo haysaa inay dhismo doonto oo u maleeynaa ayo taama Allah soo saarta bi Allah yidhi nabadon aad u maasanta idinka qoraalaha soo saarteen odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed galmudug gaar ahaan saxiixiyasha oo aad uga hadlaysaan doorashada waqtigeeda la qabto in jawi doorasho xalaal la galo qoraalkii ugu dambeeyay waa soo saarteen ujeeddada aad ka lahaydeen maxaa weey maxaana xilligan ku soo beegay wallahi waxyaabaha aan kala hayno waa ay cadaayeen oo waxaan kala hayno horta marka hore in doorasho loo dhan yahay xal oo markaan xor iyo xalaal u dhigay meesha ka dhacdo cid walba doorashadaas waxay ka hesho ay ku qaracdo labadaba qayb galo oo musharaxiintu xildoonka ay ka qayb galaan oo ka kooban galmudug qaybahooda kala duwan ama beereeda kala duwan odayaasha marka intaas kadib waxay isu taageeroo kaleeto inay baal doonaan wax alaala wixii maaragtay ee konsern qaba oo maaragtay cabasho qaba inay dhegaystaan cabashadooda intay u arkaan inay cabashadaas ku jirtahay oo ay cabasho saxa taana in ay ka qaban karaan ay ka qabtaan cidii ay isleeyihiin cabashadooda mid macquula ma ahan oo waa iska cabasho siyaasadeed ma iyadana maarka inay caqli xiliyaan arrintaasu dowran anagu leenna dowr anagu qaadanay cidwalna aan lahayn inay xeeday doorashadana waxaan rabnay inaan iyadana waajiidin ra'yigeena saad aragtayba inaan wax conditional lagu xirin oo ummadda galmudug in la maaragtay la badbaadiyo dowlad hambadeeda maaragtay muxuu ahay masiirkeeda doorashada gudiga aadan ku fahmno doon xad gudiga shaqada hormariyo gudiga hadda shaqada wada ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ku howlan dood badan laga qabay sidoo ku yimid oo waad ogeyd ahlu sunna xubni ay ku lahaayeen way ka baxeen murashaxiinta weli ismay diiwaan gelin kuwii ugu cuslaa ama ugu saameynta badnaa ee dhaqaaqa waday waxayna diidan yihiin isdiiwaan geliyaan gudigii waxay ku eedeenayaan in madax banaaneen la haysto idina waxaad ku talineysaa in waqtigeeda ay ku dhacdo maxaa weeye taladinan maxaa ugu hormarin weysa inaad xal raadisaan ayaa horta sidaad ogtahayba siyaasiyiintu waxay ka badi dooraan meesha iyagu ay mufaaxasha iyagu ay leeyihiin oo mar waliba ku fadhida danta qofkaas uu leeyahay wax ujeedka uu leeyahay maka heli karaa meesha kama heli karo anagu laakiin taas waa ka duwanahay anagu waxaan ka duwanahay horta marka hore in dowladda la helo inay ummaddan muhiim u tahay laakiin qof maslaxadiis ayada laga hormarsho taas marka anagu laysal qabar u kalmacayona meeshiyan joogna waxaa noo muuqa cabashada midda macquulka iyo middaan macquul ahayn saad og tahay nimanka la yidhaha ahlu sunna ama sufa midaad rabta dheh doorashada way aqbaleen way galeen doorashada markay galeen waxaa meeshii ka muuqatay say rabeen inay doorashadu u nagu weydo cidday rabeen ayagu inay ku guulaysato inay ku guuldaraysteen waana wax iska soo jireen ah ahlu sunna tirada hadda dood weyn maba laga qabo waxaaba meeyo doorasho haddaad gasho inaad adkaatana waa logic in laga adkaadana waa logic marka waxaa la rabay doorashadaas inay dhammaystiraan doorashada markay ku guuldaraysteen waxay la soo istaageen doorashadu xalaal ma ahayn xaq ma ahayn doorasho lagu shubtay eeday doorashada waxay ahaayeen doorasho oo daha furan oo adduunkooda laga fiirsanayay oo life ah marka waxaan rabaa iminka laftiinu inaadan annaga hadda culeysba saari mayno kana hadli mayno ahlu sunna iyo xubnaheedu waxay ku baxeen laakiin waxa weye waxa in laga hadla muda musharaxiintu waxay ka cabanayaan gudigii inuusan madax banaaneen waxaana muuqata in musharaxiin badan markaas annaga nooma muuqdaadeer annagu meeshiyaanu joognaa ay arrintu ka socotay gudigu inuusan madax banaaneen nooma muuqata barosaysku sida aad adigu hadda aan kugu sharaxay oo ku yimiday midda kale baarlamaan haddaw oo ismo waa aas-aaskii dowladnimada baarlamaanku wuxuu ku shaqeeyaa waxa la yidhaahdo koorom iyo mataqaanaa dastuur iyo aqlabiyad nidaamu ku shaqeeya kuma shaqeeya qof maslaxadiis kama shaqeeyo waa kusoo gabagabeynaa idinka hadamarkataas waxaad moodaa siyaasi meesha ulay uga muuqo weyday masaalixda isaga uu baadi doonaayay warkiis laakiin idinka laftirkiinna waxaa la leeyahay anagu waxaan ku qancinay anagu waxaan ku qan waxaana doorashada gala baarlamaankana
وبرلمانكي قلمدوك ميراها إنوك آت كبالة تير وكبه شيء كتر كما أو سيدة أي مارك وما سيدة نبدون حد نبدون حد سيئر أو قنعة مش أنا لا ينوم وغوي سي وحا إيش يلي المشرحين طوحا أنا وثامي كرنوي ونغوي أيين ورقد أصوك مكو حين مراها كاذين هنا يعيو المغطي هنا يمارك إيسان موشي قول هو إيماني كبعدنا مارك إني بنان كيشاك إليارا أي هو هذا ما تتحصل aynan umadax banaaneen oo in kala dalbaday waxa soo galay waxa la yiraahdaa war iska siyaasadeed oo qof deenin daadfaday xumba cuskay idinku marka baanta iyo barbaraandada iyo wax duminta inta ka shaqeynayeen balki inaad maaragtay muxuu ahaay runta waa shaqeeya waxa maslaxada shacabka ay ku jirto iyo deegaanka dadka way ka soo jeedaan laakiin maslaxadiisa qof waayay oo siyaasi iyo war oo sharci ah oo aad boonisara baraxti ka raadisan odayaashina laftirkiina waxa ay kula eedeenaya in aad siyaasi ka raadinaysan أنا أقول لك يخاف دولت نمر ربا مسكين هو دبنا أنجو مبا مبا كده حد حد مبا كنا خونا هنا وحنا جو دنيينا ناي وهذا أمة سنتا ضدك الصومالي ما كنتش أنت هنا ما كنت دبينا شعب كان باهيب أوغلو ضدك الصومالي فرصة weli ma hayno idinka oo dhaqankii ah oo la kulmay musharaxiinta cabashada qaba oo su'aal weydii waxa ay ka tobanayaan laakiin waxaan hayna idinka warqad saar hadii warkeen oo galana waa guud awel waa sidoo raba dowgal waayana maashiisa ku salaana anagu dadka marka muxuu ah mid kale qofka siyaasiga ah wuxuu leeyahay hal option uu leeyahay qofkaas waxa uu inuu soo guuleysto dowgal waayo waa inuu maashi xalxiyeeyo wax loo soo jiray waay anaga lafteena waa la shaqeynaynay kuwa hadda mucaaradka kuwa la shaqeynaya doorashada hore ee 2019 kii weeye warkaaga waxa ku jira maalin walba qofki adag madiyo daabka dowladnimada maalin walba in la aalayo in corruption ka jira oo musuq maasuq inuu hareer waxa sidoo rabe adigu ma dadka keenta waxaas baaniga ii sheegi hadii aad leedahay qofka dawladda shay ku xirayeen oo aad leedahay maxaa ku jiraa meesha musuq maasuq kama jiro warkaas uma muuqdo inaad dhinac jirto aadna dhaxad ahayn dhinac jir baana isla waqooni moqtay adiga dhinac jir baa ku taqaan runta in la sheego annagu sidaas u banaanaa oo u baran saas